بسم الله وما سنتين دراستي هرت أونلاين إيميل ده أكو قيبيني ويب سايت هيرتج وكشرتا ويب سايت كاسي كشرتا برنامج كان لايف بالوقت تبين يا تي في قرن الصومالية لو يس شانل لايف بالوقت تبين أيا هذه وسارد وفرفنت وما سنت هاي فرصة أي نسيسي مركا وزير هذا هذا ولو ذاقني دراستي أنا وطاس waxa ku dhaxjira table isba ku dhaxjira gudaha hadaad gashaan table-adaas arki doontaan table-adaas caqabad kasta oo meelahan anagu aan eegney ka taagan waa taxanay interventionist iyo strategy lagu daweyn lahaana waa sheegney interventionist iyo talaabooyin la qaadi karo oo la qaadi karo 2 iyo 3 waa sheegney cidii qaadi lahaydna waa sheegney marka runtii hawl fiican ma soo aruurnay wasiirada iyo wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo chambers kuna hadii san caawiyeen runtii nooma heer gashaan waxaan warka siin doonaa walaalkay maxamed haaruun ma siin doonaa warka oo runtii arimaha qaybta disability-ga contribute gareeyay inuu asaguna reflection-kiisa 5 daqiiqo nasiyo intaana doktor shirdoon iyo doktor kulmi aan hadalka siin sababtoo ah runtii hadii la rabo Soomaalidu inay hal mar isla guurto waa in dadkeenu dhan aan saas ugu wada jeedno Soomaalidu waxa ka buuxa dad genius ah oo aad u aqli badan oo wax weyn noo sameyn karay laakiin hadda cid ka warqabta oo maskaxda ku rakiban baasiinka ay u baahanayd siisa ma jirto hadii marka qorshe la leeyahay waraan 1920 qof oo super genius oo the Bill Gates iyo yar komisarada sameysa ka sii daran baa dhici karta inaan haysano laakiin cid ka warqabta ma jirto dad xataa waxa jira culaysaha haystaan oo baahi gaar ah qaba amma mid maskaxeed ama mid kale oo caadi ah lahayn ku keenay lafteedu waa tiro badan yihiin waa 400,000 weeye marka runtii isla guurid baa loo baahan yahay in dadkan isla raro walaalkii maxamed haaruun maxsoo dhaweynaya aad ama santiin okay salaamu alaykum waxaan ku soo okay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh aan shirka waan salaamayaa aan si gaar ah team heritage aan oo saaxiibaday baan aad iyo aad u salaamayaa iyo jaamacadda City University oo hawshan maanta ay nuujin joogno runtii shaqo badan aad iyo aad u badan geliyay aan intaan hawsha ku dhex jirnay teamkii intellectuals-ka ahaa iyo booddada internal-ka la qoray markaan akhriyay iyo sector kasta oo laga hadlayo qof Soomaali ah oo aqoon aad iyo aad u badan u leh oo maanta lead gareynaya markaan maartay aad akhriyayso runtii dhirani baa ku galeysa aad iyo aad weyn oo aan ahayn maartay kaftanaan ahayn kabadbadinaan ahayn runtii waxaan ku amaanay fagaarayaal kalena waan ka sheegay heritage in maaragtaa marka laga yimaado xitaa arintan ku saabsan human capital-ka inuu hadda u fadhino waxyaalo badan oo waayaheena ku saabsan ama siyaasad ha noqdo ama amni ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama tan maanta aynu haynaba tii ugu horreysay iyada la mid ah ha noqoto in dadka Soomaaliyeed waayahooda aanay dad ajnabi ka warramin oo ay dadka Soomaaliyeed iyagu iska warramaan waa markii ugu horreysay si maartay effective oo continuation leh institution Soomaaliyeed u sameeyo waana arrin runtii aad iyo aad loogu diirsado arrinta labaad ee maartay aan doonayo halkan ka sheego waxa weeye khaasatan marka loo soo noqdo arrinta disability-ga definition ka cusub ee waxaashi device kareeya ah isla guurista waxa la yiraahdo inclusivity bay ajnabigu aad uga hadlaan inclusivity wax kale ma hay waa isla guuridaasu barihi la sameeyay 2012 kii dawladda Xasan Sheekh ayaan London wafti balaarno madaxweynaha hoggaaminaya ku aragnay oo saan cabaar sheekaysanayo bal wadankii dawladda dagaal ka soo baxay weeyaan bal arinta ku saabsan dadkii dagaaladan ku burburay da wixii dhintay iska socday ma ogaada markuu soo meel qof ku dhinto conflict uu qof ku dhinto intaas ugu yaraan 2-3 qof baa ayaa dhaawacmo maartay ama naafooba ama dhaawac khafiif ah ama marka dadka Soomaaliyeed ina umad dagaal ku jirtay oo waxa la inta badan laga soo bilaabo 91 laakiin tirada gadmen dadka Soomaaliyeed ilaa 77 laga soo bilaabo markii la galay dagaalkii labada wadan ee Ethiopia iyo Soomaaliya ila maantadaas in one way or the other ayuun bay dadka Soomaaliyeed dagaal ugu jiraan waana dee muddo ka badan 4 sano ka badan muddo 4 sano ka badan dad qarax iyo xabad ay daba socoto waa la garanayaa in badan oo aad u badan waa dhimatay laakiin in aad iyo aad uga sii badan baa naafoodo joogta marka
ee marka human capital laga hadlayo in dadkii karaan kooda iyo kartidooda la dhiso oo ay dadkii isdabari karaan ayaa laga hadlayaa, ma aha sadaqo iyo charity laga hadli maayo. In bulshada qayb dhan oo ka mid ah oo maaragtay naafuuday aan waxba laga soo qaadin la iska ignore gareeyana, ma aha kaliya inay iyaga un dhib ku tahay, xataa nationka iyo mujtamaca intiisa kale dhib ku tahay. Qoys kasta maaragta every household haddii la tiriyo oo maaragtay stadia aan samaynay 10 qoysba 3 ama 4 ayaa laga soo helayaa qof naafi jooga meel ma naafa ama qof weyn oo adalo naafa. Haddaan dadka qorshe loo sameynin, de waxay noqonaysaa in la caawiyo maaragtay qofba qof dul saarnaado. Marka si dadkaas ay isu taagaan in marka hore bohorta tirada lagu daro oo la yiraahdo maxaa laga yeelaa ay u baahantay, waana ta meesha ka maqan waa taa. Beriga madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi arrintay amniga ayaa noo daran oo aanu doonayna inaanu maatay xoogga saarno. Waa run, arrinta amniga waa arrin daran oo laanteeda waxba ma soconaya, waxaanu ka hadlaynoo dhan. Laakiin marka qaran laga hadlayo dhismihiisa waxay u baahan tahay isla guurista uu sheegay imka xaashi oo maaragtay aan la odhan marka taa la sameeya taa la samayn doona ay wixii ay iska rab socdaan. Haddii kale waxay noqonaysaa shaqadii waa dib noqosho ayay keenaysaayo maaragtay wixii taayirkii mashiinkii baan isla dhaqaaqayn, waxna waa mashiin isku xidhan. Anagu intii aan hawshan wadnay, horena waan u waday actually intii aanan project-kan la bilaabay human capital-ka, findings kan oo soo baxay laba hal chapter oo qayb education-ka iyo qayb employment-ka ayaa ku jira oo aan samaynay. Recommendation dhowr oo aad iyo aad muhiim ah oo maartay qaarkoodna policy level-ka yihiin qaarna regulation-ka yihiin ayaa ku jira. Waxaan u soo noqonaysaa uun arrinta weyn ee ah inay waxaan dadkan loo qabanayaa uu noqdo wax xuquuq ku salaysan ee aanu noqon samfal iyo caawimo. Inta badanta jirta ay noqonaa taa weeyaan oo qof naafa haddii la arko waxaa soo baxda oo dadka kusoo degdegsan qofka la caawiyo. Hay-adahan inoo yimaado oo kuwa wadamada muslimka u badanna inta badan approach-ka ah charitable approach-ka qaateen oo ah in dadka la caawiyo, taasi waa iska dabdamis weeyaan, wax meel fog gaadha maaha. Ta rasmiga ah ee muhiimkii waxa weeyaan in wax xuquuq la kaleym gareeyo oo meel ku qoran in la sameeyo oo maaragtay hadday noqoto waxbarashadana qofku uu noqdo waajib oo ciddii kasoo bixi weyda iyo iskuulka accommodate garayn waaye iyo jaamacadda accommodate garaynka weyda iyo maaragtay wax laysku ganaaxi karo laysku maxkamadeyn karaa ay noqoto hadday noqoto waxbarashadii. Likewise shaqaduna ay sidoo kale noqoto oo employment quotadii dadka naafada ah loogu talagalay government sector-ka ama private sector-ka accommodate garayn waaye kasoo bixi waaya ay noqoto wax laysku maxkamadeyn karo oo sharci lagaga cabsado la yiraahdo okay trouble baad ku jirtaa mar haddaad 5% kii samaynin imisa qof oo shaqada haystaa 200 okay marka waxay ahayd inay noqdaan 10 qof naafo ma ku jiraan maya okay demokraa kiis baa ku haysta maxkamada lagaa rabaa. Taasay u baahan tahay ee uma baahna maartay wacdina uma baahna charitable uma baahna. Arrinta muhiimka ah meeshan taala marka la isku soo ururiyo human capital nin la yiraahdo ilaahay naxariista uu dhintay maxamed cali kaariye gabay maadhowta aan akhriyay reportka maantana mar labaad baan akhriyay halkan fadhiyay qaybta definition-ka marka human capital-ka la define gareynayo broad definition-keeda waxa ku jira maaragtay in attitude-ka iyo maaragtay fahamka bulshada ee ku jeesan shaqada in la improve gareeyo aan ay arrintu maaragtay waxbarashada iyo skill college soo kaliya ahayn. Wuxuu gabay buu ku mariyay ninkaasi oo in maaragtay loo sameeyo aan isleeyahay turjumaad ingiriisi ah iyo reportka qaybta soomaaligaana ay ku quban tahay in lagu soo daro oo ka hadlaya human capital-ka laftiisa iyo definition-keeda. Wuxuu leeyahay ummad tamar aan ciidamin oo caajis lagu beeray oo ka ceega taalaynaya oon u carbisnayn hawsha hadda u fiirso oo ka ceega taalaynaya oon u carbisnayn hawsha giddigoodna cuud badan raba iyo dharag calool buuxda kulay dunida ciil kama baxaan ceebina u dheere dadka cudud wax qabata Allah ayuu nagu soo celiyay wa the whole thing lagaga hadlayo human capacity inta buu ku dhanyahay. Marka waxaan doonayaa hadii la ka dhigo reportkan qaybta Soomaaliga ana waan ka qayb qaadanayaa hadii la ka dhigo in uu soo baxo qaybta Soomaaliga in hadii aan wari soo bixin halkana shaqo badan baa inoo taala. Doodii ahayd ummadii ahayd tira ka gadbin wax isu geygeyso wuxuu bay u baahan tahay aqoonyada halkan ka buuxa iyo inta kale inaga maqan inuu isu geyno Soomaali iyo dadka Soomaalida halkan waa laga dhaqaajin karaa. Aadna waa mahadsantii.
محمد آدم ما سنت هاي كيس هندو ديار هنا هاي سي ديار جروبو هذا هو ويا يا دكتور محمد شردون دكتور محمد شردون سري دكتور حسين معبا وحي قرين قيبتا حولها بيرها دراسة قيبتا هذا محمد هنتي we are very proud to have him in our church. PhD is from Oxford Princeton University. PhD is from Oxford Princeton University. He is a good and permanent secretary of the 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 Secretary een ugu horeynta waxaan salaamayaa martida sharafta leh oo wasiirada u horeeyaan iyo martida sharafta kale aqoonyahanada iyo kasoo qaybgalayaasha madashan een waxaan ka mid ahaa anigu beer yaqaan baan ahay sidoo Cabdirashiid sheegayba een waxaan ka mid ahaa tiimkii soo diyaariyay hal sano ku mashquulsanaa daraasadan qaybta beeraha tiim baan ahayn Hussein Haji Macuud oo Cabdirashiidna hore u sheegay ayaa ahaa principal investigatorka waa naga maqan yahay marka aniguna co-investigator baan ahaa oo aan wixii aan meesha ku soo aragnay iyo shaqadii aan soo qabanay baan idin soo si 5 daqiiqo ah 5 daqiiqo la siiyay raadana ku soo koobo een shaqada markaan qabanaynay waxaan wareysi la soo yeelanay oo soo maray een wasaaradaha beeraha oo federaalka iyo gobolada iyo wasaaradaha xoolaha oo federaalka iyo dowlad goboladeedaba waxaan kala soo maray 22 jaamacadood oo leh kulliyada beeraha iyo xanaanada xoolaha leh baan soo maray oo aan ba fiirineynay shaqo abuurka iyo tayada dadka ka soo baxa jaamacadahaas iyo waxay ku dambeeyaan inta aanan u gelin findingska iyo recommendationka aanan u gelinin guud ahaan beeraha sectorka beeraha oo xanaanada xoolaha beeraha kaluunka xataa ku jiro oo Cabdiraxmaan Kulmiye ka hadli doono guud ahaan sectorka beeraha hadan wax yar waa hal daqiiqo kor maro waxaan ahay dad aad u nasiib badan resourcegeena waxaa ka mid ah inaan 8 milyan wax ka badan 8.9 baa la yiraahdaa hectares of oo dhul arable ah oo la beeran karo inaan leenahay waxa ka mid ah khayraadkan haysano inaan laba season laba xilli oo wax la beeri karaan leenahay oo gu iyo deyra oo dalalka inta badan aysan lahayn waxa ka mid ah inaanu leenahay flourishing private sector oo aad uga firfircoon marka wadamada dariska la fiiriyo oo initiative badan oo wax soo saar iyo ikhtiraacba sameeyay waxaan leenahay dad dhalinyaro ah oo aad u fara badan marka beeruhu waxay u baahan yihiin gacmo ka shaqeeya u baahan yihiin marka dadkeenu waa 77 waxa la yiraahdaa 30 waa ka yar yihiin marka dad dhalinyaro ah oo aad u fara badanna waa leenahay waxaan kaloo u dhownahay Gulf region-ka ama wadamada Khaliijka oo u baahan wax kasta aan soo saaro oo aan ka midnahayna jaamacadda Carabta iyo wax la mid ah aan ka midnahay oo aan halkaas preferential agreement aan la gali karo waxaan leenahay xoolaha ugu badan geela ugu badan adduunka oo 14 milyan ilaa 17 milyan loo qiyaaso waxaan leenahay lo iyo ayadana ari la dhoofiyo oo ayaguna lacag badan dalka ay kasoo gasho taas waxa weeye waa khayraadkii weeye aan lahayn weeye waxaa jira caqabado xoogaa hortaagan khayraadkaas in la develop gareeyo iyo in capacity-gii dadka ka shaqeynayaba ay fully functional noqoto waxa caqabado hortaagan ba jirta waxa kamid ah madalaba beeraha kale waxaa jira iyo xoolaha sectorka dhan marka beera markaan leeyahay xoolana waa ku jiraan waxaa jira masiibooyin ay kamid tahay abaaraha oo nagu soo noqnoqday fatahadaha oo nagu soo laalaabtay iyo ayaxa ayada masiibooyinkaas waa jiraan oo aan la daala dhacayno waxaa kaloo jira oo aada muhiim u ah dadkii xirfadda lahaa oo ka shaqeyn lahaa beeraha waa nagu yaryihiin dad badan baa jaamacadaha ka soo baxa daraasadan ka sameynay waxaa weeye waxaan u malaynayaa
last year ilaa iyo 2000 oo qof baa ku jirtay jaamacadaha wadanka oo beera iyo xoolo baranaysay laakiin dadku markay soo baxaan waxay leeyihiin dadkii shaqaaleyn lahaa ama private sectorkii ama dawladdii dadkii qualificationkii la raba rabay ma laha marka qualificationkii waa maqan yahay dad badan oo wax bartay oo shaqadaas hore u soo bartayna dalka waa ka baxeen oo hadda nalama joogan marka waxay u baahan yihiin dadkaas ku jira jaamacadaha iyo kuwa ka soo baxay oo aad u fara badan in dadkaas waxbarashadooda la tayeysiiyo oo kor loo qaado ayuu baahan doontaan waxaa kaloo baaba'ay infrastructure-kii beeraha ayaa baaba'ay oo jidadkii iyo kanaaladii iyo wixii la mid ahaa dad badan oo barakacyaal ahoo ayaguna la quudiyaana waa soo baxeen institutionskii sharciyadii hagi lahaa wax soo saar kara weli si fiican uma dhaqangelin inkastoo baarlamaanku gudbiyey 4 sharci bishii dhoweyd baan u malaynayaa oo ku saabsan beeraha uu gudbiyey tasiilaad deymeed ama lacag oo la siiyo dadkaasna ay wax soo saarka ku hawlana ma jirto oo shaqo abuur sameyn karna dadkiina ay khibrad ku yeelan karaan ma jirto marka intaasoo dhan aan soo qaadano maxaa la qaban karaa oo waxbarashada dadka xirfada dadka waxbartay beeraha bartay kor u qaadi kara wax soo saarka dalka ka qayb qaadan kara sectorka beeruhu waxaa la yiraahdaa boqolkiiba sagaashan exportiga aan dhoofino wadda banaanka waxaan dhoofino waa boqolkiiba sagaashan GDP-geedana waxaa la yiraahdaa boqolkiiba waa lixdan baa la yiraahdaa employmentigana waxa weeye ilaa 80 baa lagu qiyaasaa inay boqolkiiba 80 ay dadku value chain-ka beeraha maaha wax soo saarka beeraha keliya ma marka value chain across the value chain marka la fiiriyo inay ku hawlan yihiin baa la qiyaasaa marka beeruhu waxay absorb garayn kartaa Soomaaliya oo dhan oo dhowr iyo 10 milyan bay absorb garayn kartaa oo shaqo siin kartaa haddii dadkii xirfad ahaan loo diyaariyo oo dadkii shaqo la siiyo marka waxaan u baahanahay waxbarashada jaamacadaha oo aad u dhiman 22 jaamacadood aan soo maray oo soo saara aqoonyahanada beeraha oo jaamacadahaas oo aan laboratories lahayn oo aan greenhouses lahayn oo aan computer labs lahayn intooda badan oo aan dadkii luqadda ingiriiska wax lagu baranayay ardaydii markay ka soo baxday aysan ku shaqeyn karin ah jaamacadahaas waxa loo baahan yahay in maaragtay tayo ahaan ay kor loo qaado oo hay'ad third party oo evaluate gareysa oo sheegta jaamacaddii u qalantay iyo jaamacaddan u qalbin kuwa jireena wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo kuwa aan dad soo saarina micnaalada ay meesha ka baxaan waxyaalaha la kulanay waxaa ka mid ah dadka ardayda jaamacadaha ka soo baxday secondary school-koodii markaad fiirisid qaarna 12 sano ay soo qaateen qaarna 6 sano qaar 4 sano qaar 5 sano qaar waxay soo qaateen marka waxa weeye ma jirto meeshaas equalization ma jiro iyo wax sinaan ama jiraan oo ardaydii ay base ay ka wada bilaabi karaan ma jiraan waa jaamacadaha qaar waa jaamacadaha oo dhan maaha marka waxbarashadii in la hagaajiyaan u baahanahay waxaan u baahanahay technical schools baan u baahanahay technical schools hadda ma jiraan ama vocational schools ma jiraan vocational schools-ka dadka ka soo baxa waa dadka aqoonyahanada iyo dadka wax soo saaraya beeralayda dadka u dhaxeeya waa dadkaas waxa weeye waa dad hal sano iyo 2 sano iyo training gala hand-on experience leh oo gacanta wax ka qaban kara waa intooda badan raqiis ah oo la ijaaran karo oo maaragtay shaqo la siin karo oo marka aqoonyahanka beeraha loo fiiriyo masterka iyo PhD-ga haysta ka raqiisan reliable ahna oo aan inta badan aan dalka ka bixin oo jira oo jooga waa marka TVET schools-kaas ama technical schools-kaasna waxa weeye waxyaalaha naga maqan oo loo baahan yahay oo hadii la sameeyo wax kor u qaadi kara tayada waxbarashada tayada shaqada kor u qaadi kara waxa kale oo jira self employment in loo diyaariyo dadkii markay jaamacadaha ka soo baxaan maadaama dawladdi iyo NGOs-kii iyo hay'adaha caalamiga ah aysan shaqo wada siin karin in loo diyaariyo self employment oo business development la baro markay ku jiraan business development in la baro waxa kale oo loo baahan yahay agricultural regulatory framework in la diyaariyo waa socota hadda waxyaalaha soo dhan baa loo baahan yahay marka waxa ku soo koobaya
waxyaalaha idididada leh oo maaragtay naga farxinaya oo horumarka ah oo la sameeyay maxaa kamid ah hadda ilaa hadda with all these challenges aan haysano waxaa kamid ah in sisinteena la dhoofiyo iyo liinta oo aan horay wax loo dhoofiyaa lahayn in soo saarkii xoolaha dhoofintii xooluhu ay si fiican kor ugu socoto in laboratories oo tissue culture iyo soil iyo waddanka laga sameeyey in anim xoolaha calafka xoolaha la siiyo in aan baranay in la beero iyo in la package gareeyo oo saas lagu iibgeeyo in climate smart agriculture aanu adapti garaynay waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kamida badan oo kamida ayaa private sector ku sameeyey intii aanu ku jirnay tam oilka waa mahadsantihiin. anaga hal laba qof baa noo horay ninka ugu hadal koobnaa waa noo horay oo kalumaysta dr kulmiye dr kulmiye cabdiraxmaan kulmiye he has a PhD also in fisheries maybe somalia tirsan oo fisheriska PhD ku haystuna yahay umaleyna isagana kusoo dhaweyna maasanta sore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu martay sharafta dhammaan waa salaamaya ugu horeeyaan wasiirada xildhibaanada heerar kala duwan ee dowladda iyo martay sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda tan. Waxaan filayaa mashruuca iyo siduu ku bilowmay iyo howlihiisa guud in laga hadlay. Waxaan isku koobayaa marka daraasadda kalluumaysiga oo anigu aan qoray. Daraasaddu waxay focuska saartay ama diiradda saartay sektor kalluumaysiga xaaladdu ku jiro guud iyo dadkii ka shaqayn lahaa oo human capitalka laga hadlayo inay jiraan iyo in kale. Marka horeysa waxaan jeclaa inaan siiyo xoogaa dulmar guud ah oo sektor kalluumaysiga ah. Saa la socotaan Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer, xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika marka laga reebo Madagaskar oo jasiirada ah, waxayna ku dhowdahay 4,000 oo kilomitir, inkastoo buugtu ay ku qoran yihiin 3,300. Aagga badda ee gaarka ah, khayra la yiraahdo ganacsiga gaarka ah ama waxa loo yaqaano EEZ-ka, Exclusive Economic Zone-ka badda Soomaaliya, waxa weeye 1,200,000 square kilometers weeye, oo u dhiganta runtii marka la dhigo loo barbar dhigo dhulka caadiga aan leenahay 2 jibaar. Waxaa nasiib darro ah aaggaas baddu aan leenahay hal askari ama hal doon oo ilaalisa ma jirto. Soomaaliya xisaabta ku darsada waxaa lagu tiriyaa baddeenna inay tahay badaha ugu khayraadka badan adduunka. Gobolkeennana waa number one weeye, waxaana laga soo saari karaa sanadkii iyadoo aan khayraadkii la tashiilayo ilaa 800,000 oo tan oo kalluun ah. Waxaa laga yaabaa khayraadka kale oo sida argoostada iyo bacoolaha iyo wixii la mid ah haddii lagu daro 1,000,000 ka badan inay noqon karto. Dadka Soomaalida ee ku hawlan baddaas ama khayraadka ka faa'iideysta oo aan ahayn kalluumaysatada kaliya laakiin value chain-ka oo dhan marka la eego waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400,000 oo u dhiganta 2.6% ee dadka Soomaaliyeed. Wax soo saarka hadda laga soo saaro waa ilaa 150,000 oo tan qiyaastii, intooda badanna waxaa qaata maraakiibta sharci darrada ee ajnabiga ah. Kalluunka la yiraahdo laxado marka la fiirsho waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300,000,000,000 oo dollar sanadkii. Kalluunkaasi maahan kay qabtanayaan keliya, maahan waa kay qaataan quality-ga leh ee qiimaha sare leh. Intay daadinayaan kuma jiraan, dhulka ay burburinayaan oo maaragtay gabaadkii kalluunka kuma jiro, dadka masaakiinta ah oo xeebaha ku dhool qalabka dhigteen oo burburiyaan kuma jiro. Waxaa laga yaabaa 1,000,000,000 ama ka badan inay noogu kacdo kalluunka sharci darrada ah ee Soomaaliya laga qaato. Kalluumaysiga Soomaalidu laba loo qaybin karaa. Dadkan xeebaleyda ah oo artisanal fisheriska la yiraahdo iyo industrial-ka midka oo warshadaysan, midka asaga ah
soomaalidu maraakiib male waa lahaan jirtay waa hore laakiin hadda waxa weeye waxaa dominate gareeya maraakiibtaas aan soo sognay oo sharci darrada ah caqabado badanna waa jiraan runtii oo soomaalida maaragtay ka hortaagan inay ka faa'iidaysteen khayraadka khayraadkooda badda oo dhaqanku ugu horeeyo laakiin haddaanu iraano oo fiirino kuwa ugu muhiimsan waxa weeye ma jiro infrastructurekii ama kaabayaasha dhaqaalaha ma jiro maaragtay waxa la yidhaahdo qaboojiyaashii iyo wixii loo baahnaa ma jiraan xoogo badan lagama hayo oo xoogihii ugu dambeeyey oo soomaaliya laga ururiyey oo si cilmiya loo ururiyey baan ka hadlaynaa waxa ugu dambeysay 70-yadii ama FAO iyo UNDP-da ha ahaato ha ururiyeen ama maraakiibtii Soviet Union-kii maaragtay oo waddanka kulmaysan jiray xoogaa ururiyeen baa ugu dambeeyey wixii kale ka dambeeyey waa waxyaalo yar weeye marka lama yaqaano xaaladda kaluunkeenu ama khayraadkeenu hadda ku sugan yahay runtii wax badan waan ka ahayn waxa 70-yadii la qabtay ma jiraan runtii waxa kaloo jira sharciyadii kaluumaysiga ee lagu dhaqayay oo wax waa jiraan laakiin ma soo gaarsiisana meeshii la rabay ayaga laftigoodii dowlad goboleedii iyo kii maaragtay federaalku way iskhilaafsan yihiin oo islama socdaan oo waxay u baahan yihiin dib habeyn lagu sameeyo investmentigii baa marka ayaga laftigoodii oo xaggii maalgelintii waa yar tahay inkastoo khayr allah siiyo ganacsada soomaaliyeed waayahan dambe aad iyo maaragtay isugu hawleen inay warshado waaweyn ay sameeyaan hay-adaha caalamiga laftigoodu waxbay ka qabtaan inkastoo waxa ay qabanayaan ay yihiin waxa la yiraahdo software-ka la yiraahdo oo tababaro iyo waxyaalo noocaas ah oo infrastructure-kii loo baahnaa aysan qaban runtii kaluunka sharci darrada asaga laftigiisu ka mid weeyeen waasna dhibaato weyn bo waddanka ku hayaasaan soo sheegnay waxa kaloo jira ma lihiin baddeen isaan soo sheegay lama ilaaliyo awoodna uma lihiin ama heer dowlad goboleed ha ahaato ama heer federaal ha ahaato laakiin waxa rajaynayaa halkaa in maaragtay xoogga la saari doono waxyaalaha caqabada ugu weyn ee hadda haysta ee daraasaddu heshay waxaa ka mid ah waxa weeye skills-kii loo baahnaa ama dadka ka shaqeyn lahaa sektorku aad iyo aad buu u liitaa markaanu wareysanay dadkii kala duwanaa ee daraasaddu la hadashay oo wasaarada lahaa oo iskaashatooyin lahaa oo lahaa maaragtay kambaniyada kalluumaysiga waxaan ogaanay 700 xirfadihii loo baahnaa si looga faa'iideysto khayraadka badda dalku inay maqan yihiin waxaana keenaya waxa weeye dadkii hore oo la tababaray ama waa dhinteen ama waa gaboobeen ama waddanka waa ka tageen jaamacadaha hadda maaragtay ka shaqeeya oo soo saaro maaragtay bixiyo cilmiga baddana dhowaan baa la sameeyey ilaa 12 midda ugu weyn oo berbera ku taala 12 ka hor meelahaasi ahayd 12 ka hor iyo mismatch ka jira sektorka dadku u baahnaa iyo dadka jaamacaduhu soo saarayaan oo waxay xoogga saarayaan jaamacaduhu fishery science ama marine science bay xoogga saarayaan waa run waa loo baahan yahay oo cilmi baarista iyo maaragtay maaraynta kalluunka iyo hawlahaasi fishery science iyo fisheries management oo looga baahan yahay laakiin maanta sektorku wuxuu u baahan yahay waxa weeye technical weeye waa wax gacanta laga qabanayo qaboojiye baa loo baahan yahay dadkii kalluunka soo qaban lahaa baa loo baahan yahay quality control-ka baa loo baahan yahay waxyaalahaasi marka waa maqan yihiin waxaan ogaanay ilaa 8 jaamacadood 7 jaamacadood iyo hal macad baa ku yaala dalka oo cilmiga badda bixiya iyo kalluumaysiga hal waxay ku taalaa berbera 4 xamar bay ku taalaa saddexna boosaaso oo jaamacadda soomaalida iyo jaamacadda city ay ka mid yihiin jaamacadda xikma daarulxikma markaanu qaadanay yacni xogta ururinay 352 arday baa dhiganaysay 419 waa ka qalin jibiyeen berbera kuma jirto sababta waxa weeye daraasaddu maaragtay kuma jirin daraasadda cilmi baaris noocaana waxaa laga sameeyey 2006 marka waa 7 jaamacadooda kale xataa jaamacadda soomaalida ama Somali National University laftigeedu waxay noo sheegeen inay arday qaateen laakiin weli aysan kala qaybin oo 400 arday kuma jirto laakiin inta kale weeye dadka inta noocaas ah waxa iyagina haysta caqabad ardaydaas soo baxday 419 ka ah
شغلان بحسن باهي ستلفت جودي أو سيدا نروش إلى بقول يو سوري سجال بقول كيبا أي شغلك على أنت كلا شغلان ويه وسان سوش شيء مس ماش باشرة نينك ورشدة هايستي مو ربا إنه معركة هي وشغلة يقف وسان إسلام ركش شغل ودرسن كرين وواحد لو بهي هي وكتير تا استراتيجية ده هون من مهري مركا أنت هذا أنا جوجود بواحد ويه كان على لفت جودي عقبها هايستا دقال ما دقاله أما معلمين تها تقول بعثها سايستا شن مركا استراتيجية ده ولا جب حكره بعثها عن سوش شجني أيها الدراسة دو معرفة سوتش يدين الساعة نذوحه ويين لهجاتيو معرينتا هي governance سجا كلامي سجا ويجوه رئيسه إن شرعية لهجاتيو وزارة دي كباسة تيجوا رئيسه وح ويين معرفة ديرد الله سعره بحسنانتا حرف ديري كتير تا معرفة سكتر كا يدور لهجاتينا يو كوالة تيجا أما تيجا وح برشة يو تبر هذا وح كلوا سوتش يدين إن لسميو بلاتفورم lagu shaqo galiyo ardada ka soo baxaysa ee jaamacadaha dalka ee bada sababtu waxa weeye hadii aan shaqo loo helin qatar waxa ah in ay jaamacaduhu joojiyaan ee sababtu waxa weeye ardaygu gali mahayo ee course ama program oo ogyahay inuu sabri shaqo ku helin marka waa in loo helo maartii platform lagu shaqo galiyo ardadaas waxay kala soo jeedinayna ee dadka Soomaalidu ma qiimeeyaan runtii kalumaysiga ee mana tashiilaan in yaani luhuujiyo iskaashatooyinka iyo dadka kale oo ku hawlan si ay u qayb qaataan tashiilka iyo maaraynta kalumeysiga waxaan ku soo gabagabeynayaa gabya Soomaaliyeed Haruun baan noo bilaabay gabayga moogta raali ahaada oo gabay dheer buu ahaa laakiin horisa kaliya ka soo qaadanaya ee nurdhigay baa looran jiray adu 200 sano ka hor buu noolaa wuxuu yiri Allaah ayuu dareensi baxday xibi waa dahabe aad iyo aad oo maasantiin wax rajaynaya istaraatiijooyinkan cid ay qosayso ugu horeysa dawladda Soomaaliya ee heer walba hal ahaato iyo dadka kale oo ku haboon I mean ku hawlan hawshatan inay xooga saari doonaan fulinteeda hadii kale waxay noqon doontaa sidii awalba saaxiibkay Dr. Weiss sheegay waxaan warqad ku qoran aad iyo aad mahadsantiin si aad u sharaf sare ugu hayn inay shaqooyin iyo hawlo kale leeyihiin anoo duqatan aad iyo aad baan samirkooda ugu mahadnaqayna شيخ بشير أحمد سلاط بن لطجوجا وأصنع أنك عصر نيدين تإسلامك محالي هذا بالكفاءة البشرية يهوي من كبرت الديفلوبمنتي وحقيقة قبته إنه تعليق نقصي وملك الشيخونا السود هو مرسلنا اسم قشين موقع وأنا في يرني صحيح كلمات ما شيخونا السود هو بالدين تإسلامك كفاءة بشرية وحنا قد عشان ده قاعد نهيس تعلمه دو شيخ هذا شيخ كليه معنا وبا PhD ويا سنو سكولر ويا مركو يسينكو يسين دو من معناها حق إنه علم بارنا يهاي تك سندرس كنا نقول شو دو شكرا جزاك الله خير الله سنت هاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين الوزراء ذا خيارة الأمان iyo maxad kan nugu marti qaaday amni baaristan dhamaantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ilaah subhanahu wa ta'ala ayaa maxad iska leh maxad la koobi karin ee runtii mowduucan mowduuc aad iyo aad qiimo u leeyahay in la kobciyo ama la hormariyo awoodda wax qabad ama karaanka diinteena islaamku waxay noo sheegaysaa insaanku bani aadamku inuu yahay ahad muhiimah ama makhluuq qiimo badan laakiin qiimihiisu ku xiran yahay cilmiga uu leeyahay walidaalika wax qabadkiisa iyo tabarta la siiyay iyo awoodda la siiyay iyo waxyaalo isku dayi karo dartood waa waxa keenay in koonka loo dhiibo asaga inuu ka shaqeeyo malaa'igtii oo ka cibaado badan la yiri iska daadu waxay malaa'igtu awoodo wax qabasho oo insaanku u leeyahay malaha ayadu ee abuuna aadam waxa la baray waxyaali marka kaaga dhawaa ama koonkan qaybihiisa ah ee magacyadooda ay ku xiran tahay waxa ay yihiin waxay taraan
وعلم آدم الأسماء كلها يا لقب الله وحان وحاس وحاس بيتران ساس الله استعماله إلى حد علم جواسيد وكسعده النبي صلى الله عليه وسلم حنوش شجيا إن إلهي وجعله سبحانه وتعالى غف قطو حقبنا يه وحو قبنا يه إنه قصة ما يوحى له يقانه إتقان وهذه الصومالية يأه إن أوحى وهجاتيه إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه سبحانه وتعالى وجعله هاي هذه قف كين وحصمين يه وحو صمين إنه كفر يا رئيس تلا أورن كره وصيف عن الصومالية تاصل ما يمانسه هذا ما حل أقولين. كتابك عنك أبو خاري اللي يراه والمقشين وعليه عنوان اللي يراه وباب العلم قبل القول والعمل علم يقول أقنته وحكاه رئيسا هذا الك هي فعل كبا بمعنى وحوية أنت وحكو حضلين وحنص مينين علم أويالو وحكم إذا كلمونك مشهور كه ولوصو عوريه سلف كاني هوري ولوط الماو أما لوط يريه خليف كي معروف على أورنجري عمر بن عبد العزيز إنه يري هذي قفك علم الآن وحسميه أنتو خرب يا كبدا أنتو هجاتيني أنا قام مات السياسة ده خربا ما ملك أنا خربا وح كلامه وحوى يقفك أو حو قبنا يه يكران كيسا على كبعين لكن كبعين معناه هذا فرحة كليامة كبعين دو حكوكا إن غف كورت مسكح ذي سل الصحة إن غف كميزان كيس سل الصحة إن غف كقلبك على غد الصح يفكرك إن الحاجة لورنجر معيدي أو إن عطاب وهابلي لكن حكمة بدن أو ور بدن بروح على إن بقرها مغل جري معيدي حجري معودي بايري هبل بويري ساس يمكاس حوقاتي نين وين بوقاتي أو روح بدن أو عجائبة ونك على أي كانوا يري نك بع الله كاني مصوانين حوا ما أركتي يشو يسني قبنينين بكاس يري ورينا أنكو أركه حيقر هون نيد بيجري إن أنكو مغلا يقف نيد بيونيه إن أنكو أركه ما أنا بحنين بكاس يري ما حيقف رسا بيجري قف كوين بيجري إنسان كو يمي على قشة إنسان كلام قشة وهلب كيس لما عنو يري مركينا هو يري هاي بيجري حيكون سمعنا سامع عنه ما هاي سابو يري وهو يري قلبي جيجا هي عارف كي يقول يري باقي شقيا قفك وقلبي كيس يري هي عارف كيس وحكى له ومغار يلا فو يري هلب وي مرك إنسان كدي قلبي على قدر يسه فهم كلا قدر يسه أقوم تلا قدر يسقيم ويرانا يا أما هذا نافع أما وحكى له هذا لكن هذه سك على دستي أسوق وين أيو حيوان كونه قن يا وحمات تدل كن باب شيء تذكر نافضها كو إنها الأهمها كو لجوها الأهمها كو يحوج لها ولحدو ذل حاد قبي أيا دل كان باب شيء هرو باب عشان مسك حد العين علم بالسنين أقوم بالسنين ولذلك الدين تينو لبا لبطير أي كت المام يساه قفك وحلاه ديرها يو إن لقى فيرش. تير كاسوا أكوباد وحويان قفك إنه كران ليه هاي. أما القوة أود ليه هاي. وحسوق ليه علم قال سوق له هي إذا ما روح كاستو كران كله حريرة. مثل الله حوي قفك إنه أمانة ليه لا بس ويا بلقى فيرش. ولا بس شيء يو أنا ما أنت أن ضيع عينه أو أن كود ضيع عينه قبيل كل فيرنا يو أن كود ضيع عينه يقرض الله فيرنا يو أن كود ضيع عينه حسابات كله وأن قيمة لهين. وحال يا أبا نبي الله سليمان جنك وش غين جري مركو أبا هذا الله كأنه محاكو را سريرتي أما بقرتو يدي ناكت مقع عليها بلقيس إفريد بابي حجري أنا كيان هاي إفريد كاس محو شيغان هيا جيني بان أهيم أوران شيطان بان أهيم أوران واد ولا ما أوران حجري وإني عليه لقوي أمين مذو حان أهي أود أولي بي هاي أمانا له بمعنى سفوينكو كم بضان أيوه إن الله در عرشك بالقيسة بوطيرنا إياه أنا وحالينا يو يهي قبل كيبو يهي حقيبو نقجرة مركة تلمامه جيني يقرن إياه إفريدك وقرن إياه إن الله بهاي حقا وحقا بشدا أيا أنه يا مسلم الصوماء قرن لأنهي إلا أنا فهم سيئو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاكم الله خير. شيخ بشير جزاكم الله خير أدب مهسين هاي هل غفى عليك من وفسير هذا كسور يشندونا وحن ويريا محمد هارون محمد هارون ماري كيس حسين أما كيس قلايد لو يقانو قلايد كساسا وشدين هاي كيس وعلم باركة رسن نوعات خير تيش لكن هو أبوان وكبياء مركو حان ربلي وتح نوسو هبه مركا دو كيس تشوغ هسود وادو وأنا أقول لك أن المباراة معلن كان عددنا كان عدد كتالا برعة كتالا كان شري إنس نوصو بيرن مركا سود وكيس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كود هوا السلام يا ماذا شكر هذا بدل نقول يعني كشوعة وسيرة ذي لما أبا مرشفة سقطت مني وحن دوري يعني إن إذا لو ذاقوا قيبت علني بارستيو قيبها كروان كي ربنا يا يو waxaan islaahay balinaca maasada aad u baxay ka tiraahdid maasero yar salaaxo ani suriyum bal kaalintan la yiraahdo human capital development ka qodob kaga taataba ma wada gaarayo ayaan rabaa inaan inaan wax yar ka idhaahdo runtii waa sector aad u ballaaran oo awood baaxadiisa leh suugaan koobaysa oo aan ka oran karay ahaana ma jirto laakiin meelaha aan isuri markan researchka qayb weyn baan ku leeyahay waxaan ka lahaa anigu qaybta af soomaaliga inuu beddelo inta badan aad uga shaqeeya af soomaaliga marka loo beddelayo aqoonta kale dunida taala dadkan runtii caqabad weyn bay kala kulmaan marka balina aqoonta la af soomaaliyeeyo ama ummadeena la af soomaaliyeeyo la soomaaliyeeyo oo dhallaankeenu fahmo oo bulshadeenu fahanto oo waxaan kala dunida aqoonta taala la inoo soo raro inagoo isfahmaynaa la inoo soo raro laakiin aanay aqoontu noqon mid aan isfahmin weyno marka waskay aragay waa galaya waxaan yoodanaysaa waxaan ahay dhalad goobeed libtiya jacayl dhaadashada oo markan soomaaliga ahay waxaan ahay dhalad goobeed intii jacayl dhaadashada dhul baan leeyahay muweyn nimcadu ay wada dhex taal af baan leeyahay dhahmiyo dhigaal iyo weer qurxoon dhacdiyo sooyaal fog iyo dhitaan leeyahay hantiya dhool iyo roob soo curtiya dabaylaha soo dhiciyo dhalcada dowgeeda iyo dayaxu dhabayaashu maro dhiriya kay xoola tahay dheeriyaka xoola tahay tacliin dhaxal ii ah oo dhammaantood faaqido habkay u dhaqmaan ogo u wada awoodda dhistaan aqaan soomaalidu aqoon ahaan waxaa lahaa cilmigan astronomiga dunidu iyo horumar iyo xidigiska iyo aqoon badan ay soomaalidu lahayd oy waliba aada ugu horeysay ayaa jirta oo iminka aada moodo muddooyinkii u dambeysay inay meesha iyo kaalinteeda ka baxday waxyaabaha runtii kaalinteeda ka saaran ay yihiin aqoomaha kale la isu soo guurinayo iyo soomaalidu inta badan dhayalsata waxay lahaan jirtay ee aqoon ahayd oo aan horumarinin ta kale dunida ka heshana aan afkeeda iyo dadkeeda iyo dhaqankeeda ku salaynin marar badan weliba dharaarii way socdeen waxaa yimi qaar dhambalan waxaa lay dhigay tacliin dhulkaygaba aan aqoon daraasadkeenna way ku jirtaa waxaa runtii ku jirtaa af soomaaliga markii manhajka sida aqoonta ku bixi jirtay ayuu dadka soomaalidu ugu waxtar badnaayeen ama aqoontooda ugu duxroonayn haddaan si dhuuxo oo murtida si kala dhigdhigo bulshada dhigato cilmiga kaskooda ka dhaamise nafteeda ku dhaahise kheyraadka dhulkooda yaal sidii loo dhaqi lahaa dadkeeda ku dhiirise dhallaanka koraya iyo dhalinta xoogga la hagte
dhuuxooda dadaalka jira dhabada tooska ah tustaa waxay dheeftaa wanaag dhaqaale yeelataa nolosha dheeheeda bilaa. Waxaa rag isdhaafiyey dunida badh dhamcood tagtiyo ka dhigay qaar hoos u haray sirtooda markaan dhugtee daraasad ku dhuuxay waa sidii loo kala dhugmiyo faham iyo xeel dheer yaho waxay guuluhu dhashaan markuu tabanuhu dhintaa dhaqmaadin wuxuu kobcaa dhaqaalayn goortu helo. Dhirtaba kii lagu tabacaa ka dheeraado ta kale dhalaal iyo lac ka roon mar kale ugu dheeh qurxoon ugu dheef macaan si aad dalo dhuuxdo oo ujeedadu ku dhacdana aan ku dhahaa sheeko kale waxay hooyadu dhitada dhitada waa tii caanaha ciirta laga dhigaya waxay hooyadu dhitada dhaydii laba caana maal dhigtaa weel ugu shubtaa dhanaanka markay lushay ciirtiyo subag kala dhurtaa misay soo dhaashataa haddana caanaha dhantaa dhalaashaa oo iftaa sirtuna waa dhuda cilmiya dhaqmaada iyo xeel farsamo waa halkii laga sheegayay waa farsamada inuu qofku farsamo yaqaan ahaado markaas wax la soo bixi karaya haddaanu farsamo garanaynin wax soo saar waddanku ma yeelanayo oo waxba kama soo baxayaan bulshada haddaba dhugmadii dadkiiyo waxaa dhowan wale kasmada haddaba dhugmadii dadkiiyo waxaa dhowan wale kasmada afkeennaan lagu dhigayn manaahij dhaxalgalo afkeennaan lagu dhigayn manaahij dhaxalgalo awoodeennaan dhug baran tabaha dheef lagu dalbiyo waxaynaan dhigan farsamo dhallaanka habaabis iyo aqoon dhalanteedaba maankii laga dhaamiyo umay dhaadhicin caqliga habkii loo dheefsala dhawaaq carab koona kara in dhismaha weedhiya naxwaha dhallaankeennoon aqoon af kale cilmi loo dhex dhigay caqliga kama dhaadhacdee dugsiga soo dhoofay oo dhulkaygii kaa qalo waxaa la yidhi daraasadeenna qaybta educationka ku saabsanayd ee heritage ayn salaama samaynay af soomaaliga af ingiriisida iyo af carabiga ugu badan wax lagu barto ardaydu waxay ugu liidataa waliba ingiriisida ingiriisidu waa afka ugu adag ee ardaydu ugu hooseeya xilliga dugsiyada ku jira ee jaamacadaha isla tii ugu adkeedna waxbaa lagu baraa waxay ahayd xataa in laga dhiso afka ingiriisida oo sida dee wadamada afrikaanka ee kale ardaydu xaggaa ku sarreyso laakiin iyadoo ugu liidatay inay wax ku dhigtaan iyaduna waa caqabad hortaagan bulshada iyo karaankeedii waxay dhigashadu duxdaa kaskiiyo u dhacdaa caqliga amay dhalisaa awood la dheefsado oo naxfileh markay xirfadaha dhistee dhulkiiyo khayraadka yaal dhaqdee korisee bulshadu han iyo dhugmo yeelatee dhaqaale ahaan kortee agisaageeda dhinac gashaa waxaana macaan dhadhama dhuuniga loo hawl mutiyo libtii dhamac loo maree ninkii dhacadiidsadee dhibyari guul doonayow fadhiya dharag laysku waah balaan meel kale dhugtee qisan soo yara dhexgelin mawduucu dhan daaran yahay qof dhiigbaxayo in daran haddii dhakhtar loo bandhigo dhex jooga rug caafimaad kolkii dhiig joojinayo la rabay dhaymiye gargaar inuu dhaawaca ku xidho hadduu dhar cadaana iyo intuu labis wacan ku dhigo halkaa kursiyada dhaadhaca ku soo dhacadiidsado dhaqaale mugweyn dalbado dabeed dhakhtar baana hiiyo khabiir dhabcay baana hiiyo dhiggay aniga u mudan war aan dheef lahayn daldalo sidaana u dhaawici ku dheelmado oo qurbaxo dhug goorta lasoo dhehee dhawaaqa baroortu baxo dhur waa goonli mar kale hadduu dhiilada ilmada dhex raaciyo geerid oo dhambaal taxsiyadu dilo dadkay dhiilada ku timi maxaa ka dhaboo ninka uu yahay dhaqankii wataa tabtiisa waxaa ka dhigan runtii barasiiba dheer bulshada dhibanaha ah iyo qaranka dhiiqada ku jira halkuu ka dhaqtarin lahaa u hurilaa dhiig maslaxo wixii dhiman kaabilaa dhaqaale u raadin laa mas-uul dhiil soo tosho dhadhabe iyo maal rabo sidii dheef tal xabaal u dhiishaa dhaansadoo hantida maatida dhurto qabkiisuba dhoohanyo kursiga dhacadiidsadoo dhalaalo raaxa iyo dhaleecada guulka
dhalacada gool qadaya qod wuxuu u dhuf qofkaasina waa dhurwa wuxuu u dhuhleynaya naftiisa ma dhaafsano dhufan weeyaan ka dadan xaqiiqada xaqiiqad dhanbaal sido dhagtiisu danaa bulshada dhagool weeyaan ka dadan dhabada guushana kaskiya garaad kuma yaal dhugta garaad kuma yaal dhugta intaasna waa dhanbaal ma dhowrsada loo wade ma geeyo ruux dhowrsada dhamaad bay leedahay waxaan dhigay maansadii tabaha dhaliya nimcada mala hadhuda kala fogo iskaashigu waa u dhul dhamaantood horumarko waxa dheeliga ka jira hoggaan isu dhumarara dhabtina waa taas hortaal bulshada dhaayaha fayo waa maasantii abwaanku wuxuu ku soo gabagabeeyey markuu ka hadlayay ma geeyo qof maaragtay dhowrsadaa buu yiri markuu dadka negativeka ka sheekeeya caafimaadka waxaan filayay horta inaad tiraahdaan gabdhihi aaway tiraahdaan maan filayay wasiirada waxtaa inay dhahaan war gabdhihi aawayaan filayay adinku inaad qaylisaan maan filayay marka ma hilmaamin doctoreso deeqo aadan maxamed waqaf oo runtii ayada iyo hooyadeed iyo walaalaheedba waxtarka iyo dhowrsiga iyo nafhornimada intaan wasiir jamaal aan u yeerin inaan kelmadda siiyo doctoreso soo dhowow soo soco marka iyadana ila soo dhaweeyay xaw cabdina waa taqaanaan allahu naxariisto doctoresadana waa taqaanaan waa reer halgan iyo runtii kheyr marka gabadhihii howlahoodii iyo caafimaadkii wasiirka caafimaadka naga maqan marka daraasaduna caafimaadka waa ka hadashay 9,656 dhakhtar iyo neerse baan soo ogaanay inaan haysano waxaan u baahanahay 97,000 oo dhakhtar iyo neerse iyo technician caafimaad saas ayaan u nalaa doctoresku soo dhowow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين هذا ما أتسنت ولكن but I really want to say like the body needs yoga and I don't want to be a decoration ما أنت أنا كل جاي قبرك so وحنا كو encourage كرينا قبل سوماليد إن research جحوك سعران كقب قلان حبديس كودن كنا aniga qasatan waxay ii tahay sharaf dhiirigelin iyo wax lagu faano maanta inaan dhex taaganahay maskaxdi wadankeena aqoonyahanadeeni oo 30 sano soo joogaani dagaalka markuu dhacay dadka indhaha soo kala qaadaa waligii ma arkin intaano Soomaali oo aqoonyahane oo wada fadhiyo oo danti Soomaaliya si nidaamsan oo habaysan ugu hadlaya waxaan u gudagalayaa sectorkayga caafimaadka oo li dhahay very short time report ka soo eg feedback naga sii highlight gray sectorka caafimaadka si wanaagsan ayaa loo soo diyaariyay waxaan laga taabtay qodobada ugu muhiimsanay oo sectorkeen caafimaadka uu ka weakness tii ka jirtay dhaliilo ay ka taagneed ay aad u highlight gareeyeen and one octin had the covid aan ku jirnay wasiirkeena finance kan waa noo jooga dhaqaale wadanka ma yeelanayo shaqana ma soconayso dadka di caafimaad qabin first of all sector ke laga soo hadlo dhan waxa ka muhiimsan shacabkeena inuu caafimaad qabo marka qofka du caafimaad qabin productive ma aha and caafimaadkeena in a very weak way qodobada ugu horeeyay highlight gareeyay and report ka waa workforce health workforce iga wadanka yaalo oo soo sheegay walaalkay aad u yarihay 9,000 laga rabaa waxaan lagu base gareey ratio oo WHO 1 in 1000 and in la helo dhakhaatiir ahaan marka loo fiirinayo wadankeena aad u yarihay dhibaato kale ka taagan oo aan jeclaalahay in future ka la highlight gareeyo sodon kisano la soo dhaafay waxaan heynaa basic skilled people and an qualified haddana wasaaradeena dawladdeena waxay ansixisay qofan qualified ahayn kama shaqeyn karo isbitaalka so thousands of skilled nurses iyo doctors oo dagaalka soo barteen maxaan ku sameyn doonaa do we retrain them training kalma u direena meel kalma u direena or skill ke hayn da soo qaada qualification ke u direena taas waa mid noo taala loogu inay tahay muhiimada in lagu talagalo kumaan kun oo nurse iyo midwife iyo dhakhaatiir ah oo 30 sano dad soo baabadinay aan qualified ahayn aan joogo taasina ka hadalno caafimaadka sidiisa markii training laga hadlay anaga ma istaagno waxaan u sameynay acronym oo la yiraahdo CME continuing medical education caafimaadku waa naf binaadan daqiiqad walba kiimikadan dadku daaweynayeen way isbedelaysa qodobka ugu horeeyo oo uu ka hadlay programka training ka anaga wuxuu noo yahay crucial markii caafimaadkii ma taa aad muhiim u yahay in maalin ilaahay keen daqiiqad ilaahay keen wax la train gareeyo waqtigan waa yar yahay waxa ugu gudba qodobka labaad ee aad ugu hadleyno policy ga
oo sound policy policy anaga inta soo qaadna WHO expert no qorma dhigi karno sound policy oo Soomaali ka turjumeeso oo shaati Soomaali wadato waa inay qoraan aqoonyahanada caafimaadka Soomaaliyeed dawladdan ay ku garab siisaa muhiimadeeda leedahay hadaan policy lahayn wax noo soconaa male covidna waa ku aragnay policy malihin dadno ma diyaarsana waxay noqotay covid hospital aan degdeg ku sameeyno oo habeen Ilaahay keenna zoom ku jirno u dagaalano taas inay nagu dhicin haddii ka badna adduunku wuxuu aadaa biological war waa laga baxay dagaalkii oo qoriga ahaay haddii ka badna waxa isku waxa laga yaabaa in al isku dagaalo hadeen caafimaadkeena habeysnayn wax soconaa management is another important thing on naga maqan finance laga hadlay caafimaadka and finance afimaadka incentive ka hadashay report is very important like incentive ku waana xugo saarna tuulooyinka iyo salary ga dadka tuulooyinka shaqeynaya u kordhina markay qaful magaalo u soo carara aan xurwa nolol fiican private kiisu raba lacag mataal international NGO dawladdu waxay awooday inay dhahdo hay'ad markay ka shaqeynayso gobol dhaqtarka gobolka lacagtu waa in loo kordhiyo say dhaqaatiirta goboladu aadaa in dadka masaakiinta oo ruralka joogay caafimaad u helaan that's what I highlight gare lahay partnership between private and public sectors laga hadla caafimaadka waa ognahay 98% iyo 8 I could say Somali private sector rangareeso and healthcare private sector kii dawladdu u shaqeyn kara say skill code iyo wuxuu loogu baran kara private sector keen public health iyo loo kordhin kara taasna muhiimadeeda leedahay waa lagu meesha garay waa soo gabagabeyna wasiiradu waa this is important wasiiradu caafimaadka inay dhigeystaan qasab ah that's good wa damena wa rally hada I'm ending leadership way leadership can important way and waxaan u baahanahay national health institute oo waxaan dhano habeyso halaas aad idinkaga tagaa oo maad santihiin thank you for the opportunity